Islamic Relief has played a crucial role in building the resilience of communities in the remote areas of Hargele, Somali region of Ethiopia, through the UK Aid Match project. The construction of hover dams, shallow wells, and installation of solar-powered floating river intakes, a reliable water supply has been established for human, livestock, and irrigation. Our commitment to livestock asset protection is evident through introducing index-based livestock insurance and capacitating community animal health workers and government health technicians who provide livestock treatment services. Additionally, to enhance the community's ability to protect their assets, mini phones have been distributed to provide early warning updates. This has significantly improved the lives and livelihoods of pastoralist households who have been affected by recurrent droughts. biyaha dhibaatada ay nagu hayaan haday aan ka sheekeyo hadii aan ka lahanay waaban sheego hadii aan ka lahanay waraaba khatar ku noqonay dameer waxba nabe yeelin habeen dhaweyd waraaba nasigay ayaga biyaha dhaxdooda waraaba ku jiray waraabihi wuu nasigay laakiin waxba nabe yeelin qorax baha la dhahaa duwaag aan barisaneena bahashan ku rafaadnay laba hal saac iyo bad biyaha waan u sii soconayna hal saac iyo badna waan soo soconayna hal saac biyaha dhaxdooda ku rafaadsanay toban laad ku dhaamay haanti ku dhalqay gacmaha dhibaatada iyo rafaadkan ku qabnay ilaahayga macbuudkan baa loo sheegi karaana ogna hadda minaada wax looga sheekayn kara maaha midaa xagga dhaanka dhibaato badan baan ku qabnay meeshan soo sog la yiraahdo webiga intuu u jiro toban kilomitir ka badan lama oolo meesha iskuulaad ba ka jiray caafimaad ba ka jiray adeegii dowladda ka jiray waa laga guuri jiray waa laga hayaami jiray biyo loo doonan jiray meel fog fog ceelal baa la qodi jiray oon biyo yari wax la yidhaahdo ka dhacday waxa weeyaan meeshan aan joogno sosog la yidhaahdo waa meel kulul bay ahaan jirtay geelu ku qado sagaal oo ku qado geel ay ahaan jirtay meel laga guuray ahaan jirtay looga hayaamo meelo dheer dheer oo biyo looga doonan jiray 24 saac waxaan ka fikiri jiray biyo biyaha marka waxaan maleen gabadhii horeysay baa ka warbixisay qofta hadday guur lahayd waxay ka cabsan libaax hadday waaberisan lahaydna waxay ka cabsan qorax waa laga cadaab qoraxdu way kulushahay waraabihiina wuu inkeeran yahay marka labada cadaab baan u dhexaynay This hover dam is part of the UK Aid Match project is that Islamic Relief is undertaking in Hargeele district of Somali region and contributes to the aim of the project to withstand the drought shocks and reduce their vulnerabilities. The other components of the project that also contributes to build their resilience include the fodder production, the livestock insurance, the DRR technology, and also the water infrastructure. Last year by this time, I was here in this village while no one was living in the village and all people left due to lack of water. This year, the situation is totally different and people remain in their villages all, accessing clean water for themselves and their livestock. Hadda waxaan helay biyo nadiif ah oo darki duunyadii dhibaato iyo wada dheer midna ayn maraynin oo ku cabayaan oo nadiif ah oo dhibaato iyo qorax midna aan u maraynin sida dhaankii oo kale meesha 3 saac aan biyaha 4 saac aan soconaynay daqiiqada inaan u soconayno biyo nadiif ah boon inaan helay inay xaas iyo waraabo aanan ooga yaabinay tii alla keenay ma ogi waxa weeye marka meeshan soo sog la yiraahdo meel laga hayaamo xagga biyaha ayay ahayd maantana dadibtaba loogumaba guurayaba waayo raxmad ilaahayna way noo joogtaa haddana alxamdulilahi rabbil caalamiin maanta biyaha ku jira sanadan uu socday guurina socdan haddana way noo buuxsamay doonaan xaylahan naga dhidhiminaya yaryarka ana waxaan rajaynaynaa inay maaratay hay-addu noo maaratay way furan tahay dhaamku furan yahay inay noo dhammaystiri doonto baahida ilaa bini'aadamka ilaahay baa ku fikiray laakiin waan ka baahay baxnay biyo ilaahayna raxmadiisa samaayiga ayuu naga keeni doonaa dhulkiina meelihii biyaha lagu kaydin lahaa waa naloo sameeyey meel dambe oo baahi biyood looga guuri doono ma jira maan lehanu marka allah mahadle hadda intay hawsheeda adduun soo qabsato iyo biyaha u muuqda ka dhaansan iyadoon libaax ka cabsanaynin oon qorax ka cabsanaynin oo xilligay doonta dhaansan karto oo la qata beerilay baan ahaa 3 jeer 4 jeer baa daawana la siiyey lacag la'aan oon ka helay qorshahan isaga maxaan ku dhahaa caymiska
كو أرجو نجا حنوسن أو بحال حنوسن بحال نح أرجو أوهايو تغل أنا أي هيسا يا وحاس قدر ما تيجي ردي يا بال أن هذا وح جدا الله هاي الميلمي هي بعض حوص جدا مثلا في كباب لا بقى يدنا وحين نغطي الرمادة إنكارا لأنك داوي ده سريع عمل لوجع عوي داوي بنا لوك هني خير كلا لوك هني وانا لوك غري ده جودي الله يالي وانا لوك غيبي حوالي هبان قدران سأنا قدران الحين يعني لقى دارس وعم هات أنت هذا أيد السلام الريف أو شو أي قبطي توابرين نسيسي قلب نوين نسيسي دوك كبتان نوين نسيسي تكلم أنت عن هولها أن هي سنين أن جوني بديها أن هولها أن نقول حتيرين هولو دبعت بدن أي يكون ولا ين مرة دين سدوا تيرين دبعت بدن بجرتة إلهي بام هذا يشكر إسكله وأن كبر حنا دبعت دي هتي مر صعب كان لي أن هو هولا دقتا أن لو قلبي أو نلتاب بري أو من في يمال بنلو بحي أو علمي هولو تخدي ودمني أن كلا براني الحمد لله رب العالمين تلفون دوان هستنا يا قدوه سمع لها biya hadaladka marka ay nas hayaan xogti nala soo siiyo oo iska warheen aan nagay qofkiina siiyay taleefanka aan xogti u kala hayno taana waan hisanaayna waan ka warqabnaa waan la hadlaa way nala soo hadlaan hada mashruuc meesho noo mari haduu daawo u baahan yahay haduu bi u baahan yahay maxaan ku dhahay dayactir waan la xiriirnaa haday dhanka biyaha noqoto haday dhanka daawada noqoto haday dhanka micnaha abuurka noqoto ta iska warqabana waxaan iska warqabayna waan la siiyay waxaan gadanay maaha waxaan meel doonayna maaha waa wax motor jankafaacatay saara motorku shidaal buu ku shaqeynayay shidaalka adiga mar wad waayi kartaa mar wad heli kartaa markay helaysa kulay safar mar waxa jirto magaalada weyn ee fogtahay inta safar ku maqantahay beerta ka oomaysa rafaad badan ma ku qabnay hadda solarkan wuxuu ku fiican yahay wax badan oo wax qabadan ka helay hadda geedaha hadda arkaysay asan ku abuuray shidaal ay gaama baxo hay'adda islaamiga baan isiisay solarku wax badan ma naga caawiyay sababtoo ah motorkan جنگفها حولي هاي أول يولي شدال بولي قيبي أبولي إنت عاوي لغو شو ربع وأنا قد نكسر وحنا غوسو قال ما كان كفيلي صار ركوا أنا غو شو لغو بهاي هاي ملوا أول شدال كعب أسكش شدال ورح هذا بخش غير كي دن تيارا كي تجار كها كي أنا وحالهين شيء وده قاري وانا فعي ويوس كم تكلم كي دن تيارا وحلو بقدر كرين تبغى أسكش شدال وكعبي marka hore waxa jirtay mar motor kale aan hinno caagada aan ku waraabin jiray geeda caagada lagu waraabinayay marka hadda caagadii waxaan ku waraabin ma jiro solar ka baan waraabiyo shidaal kuma baxayo qoraxda baan ugu shaqeeyaa marka asaga aad baan uga raysanay shidaalkii iyo caagad dhaamiskiiba isbeddel weyn baa ku imaaday hadda yaanyo badan baan ku abuurtay qudaar baan ku abuurtay masigada hadda adarkiisa balkeeda adarkiisa ka goostay marka faa'iido badan baan ka helay shidaalkii waan ka raysanay lacagta ahay anagu dilay oo tabar balahayn lacagta aha ku lacag la'aan oo iska shaqeynayo yeenasay laakiin waxaan u baahanahay kaalmo iyo taakidin in motor kale oo jakafa ah oo tan badan inuu la daro solarku waa wax loo baahan yahay wuu na anfacay intay rawna soo gaaray wuu na anfacay hana loo kordhiyaan la hasagana dhanka dawladda iyo dhanka islaami mashruucan islaami baa fulisay way ku mahadsan tahay mahadaan u celinay alxamdulillah rabbil caalamiin Here today we are in Idrera Kabale, which is one of the five intervention sites of the Ukraine Match project. Last year by this time we did an assessment here in this Kabale to identify the irrigation problems that the communities are facing. We collected the data from the community and we designed it to bring solar-powered river intakes that the community may use for irrigation without fuel cost. And today also we came here to see the result and the impact of those river intakes. And we see today, we have seen that the fodder producers have harvested more than 50 quintal of maize and also Sudan grass. And this also will provide a significant change to the lives and livelihoods of the pastoralist communities living in this village. On top of the river intakes, we have also provided agriculture tools, seed for
food crop and also Sudan grass.